inta wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkii xogta shiine oo saacadan oo kale aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino waxyaabaha ugu xiisaha badan dunidani ka dhaca. waxaana barnaamijkii nagu soo qaadanaynaa mid ka mid a fanaaniinta ugu qisada sareeya afrika uguna caansan. waa fanaanad caan ah oo guud ahaan laga yaqaano afrika iyo carabta. nada maxamed cusmaan oo naanaysteeda loo yaqaano alqala ayaa ka mid a fanaaniinta qisooyinka in laga waramo u baahan leh. fanaanad qiso cajiiba leh, uguna dhaqaalaha badan afrika waqti xaadirkani. waa fanaanadda ugu heesaha badan afrika. nada alqala ayaa qiso jacayl soo martay iyadoo 17 sano jir ah, xilligaasi oo ay iskool dhiganaysay, waxayna jeclaaday organiste caanka ahaa ee dalka suudaan weliid xijaasi, xilligaasi oo u ahaa nin aada uga da-weyn oo 71 sano jir ah, ahaana fanaan organiste si weyn looga yaqaanay dalka suudaan. nada alqala ayaa dhalatay 1 February sanadkii 1975, kadibna markii ay 17 sano jir gaadhay ayay reerkooda u sheegtay inay jeceshahay organistahan caanka ah weliid xijaasi. kadibna reerkooda oo jeclaa in ay waxbarashada sii wadato ayaa u diiday ninkaasi oo aada uga da-weynaa, ahaana fanaan caan oo la yaqaanay suudaan. waxayna fanka kusoo biirtay sanadkii 1990 iyadoo 22 sano jir ah. nada alqala ayaa jacayl xaddaaf u qaatay fanaankaasi oo 71 sano jir ahaa, waxaana garab socday jacaylka ay u qabtay fanka iyadoo 17 jir ahayd inay reerkooda uga go-do weliid xijaasi oo gurigiisa ay ku noolayd si uu fanka iyo organiska u baro isaguna uu u bari jiray. ugu dambayntiina nada ayaa guursatay weliid xijaasi iyadoo 17 sano jir ahayd, balse aada uga da-weynaa, waxayna u dhashay wiil. kadibna markii uu geeriyooday weliid xijaasi guurkiisa kadib waxay sheegtay inaysan soo mari doonin jacaylkii ay u qabtay mid la mid ah. nada alqala ayaa kadib guursatay axmed alfaki oo isagana geeriyooday sanadkii 2009, waxayna u dhashay gabadh lagu magacaabo wuda. haddaba taariikhda yaabka leh ee nada ay leedahay marka qisada jacaylka laga imaado waxaa ka mid ah fanaanadda ugu heesaha badan inta la xasuusto. waxayna leedahay 204 hees oo 200 ka mid a iyadu ay gaar u leedahay, waxayna 32 ka mid a heesahaasi yihiin kuwa ay iyadu laxanka saartay. nada alqala waxa ay nambarka ugu sarreeya ama nambarka koowaad ka tahay fanaaniinta hantida leh afrika, looguna jecel yahay guud ahaan afrika iyo carabta. waxayna caan ku tahay dhoola caddaynta oo ay aaminsan tahay horumarkeeda inuu sabab u tahay qosolkeeda. waa fanaanad ku heesta luuqadda carabiga. waxaa la weydiiyey sababta horumarka ay ku gaadhay, waxayna sheegtay inay aaminsan tahay qosolkeeda inuu sabab u yahay guusha ay gaadhay. waxay sheegtay weligeed iyadoo aan qoslayn inaynay ka tegin qof ay wada murmeen, sidaas daraaddeed ay aaminsan tahay in qosolkeeda horumarka uu sabab u yahay. nada alqala waxaa dhowr jeer lagu xantay in ay guursan doonto madax ka tirsan caalamka, gaar ahaana madax ka tirsan dalka imaaraadka carabta, balse way beenisay arrintaasi. nada ayaa dhowaan sheegtay in ay diyaar u tahay inay guursato, balse waxay sheegtay inaysan hadda diyaar u ahayn inay guursato nin ka da-weyn, ayna aaminsan tahay inaysan soo mari doonin jacaylka ay ka heshay weliid xijaasi mid la mid a inay heli doonto. magacaygu waa maxamed shiine. kusoo dhawaada xogta shiine waxaad nagala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xogta caalamka iyo soomaaliya. fadlan haddaad ku cusub tahay channelka xogta shiine media, subscribe.